waxaa la yidhi masiirka iyo siyaasadda. Horta wixii masiir ah xaq waxay nagu leeyahay in aynagu ka xildhibaano ahaan aynu ka hadalno, siyaasaddana waxaynu cogasho aynu ku samaynay oo aynu keennay waa dowlad uu garweyn u yahay ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan rabaa ina yar inaan taabto oo aan hadlana looma hadlo. Xildhibaanadii iga horreeyey ayaa wixii aan ka hadli lahay badanaaba ka hadleen. Guddoonka intaanan u gelin baarlamaanku 2 sano aynu wada joognay. Horta ma odhan karo waa baarlamaankii ugu liitee, waxaan odhan karaa waa baarlamaanka ugu macnaha badnaa. Shuruucaha aynu wada ansixinay waxay ahaayeen shuruuco dalka iyo dadkan wadan u ahaa, ee maynaan ansixin shuruuc dalkan hoog lagu gelinayo. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka 12-aad inaan kaga nasiib badannahay wixii baarlamaan lasoo maray oo ah dastuurka inaan dhammaystirno oon doodihiisa iyo cutubadiisaba aynu isla jaan qaadi doono. Sunnaha siyaasadda waxaa ka mid a in la kala aragti duwanaado, ceebna maaha 2 kursi wada fadhiyo saaxiiba. Haddii kala aragtiyihiin waa waxaynu soo doonnay. Siyaasaddu hadid lasasiiyo maaha, ee waa hanasho laisku hanto hogaamiye la dooranayo. Waxaan ka hadlayaa golaha maanta waxa u yaalla waxa weeyaan shuruucaha la keenay ee dowladdu keentay iyo inta la curinaysa in ay waajibaadkooda gutaan. Sidoo kalena waxaa hor yaalla in dastuurka ay dhammaystiraan oo dhammaystirka dastuurka uuna hor yaallo. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gogol ay fidisay Puntland oo ay leedahay gogol ha la sor fadhiisto oo ha la wada hadlo, wixii la qaldayna ha la saxo, waa fiican tahay. Laakiin gogoshaas waxaan qabaa aniga aragtideyda, qofa aragti buu leeyahay oo ila tahay maalinta dastuurka la dhammeeyo ay Soomaali isu timaado wixii laysku geystay iyo wixii laiska tirsanayaba in lagu xaaltamo. Maamul goboleedada waxaan leeyahay waxa la idinka baahan yahay maanta dalkan wuxuu u baahan yahay in shabaab laga xoreeyo. Dadka masaakiinta waxay u baahan yihiin si xorriyad leh in ay hadba deegaamadooda ay leeyihiin inay aadaan. Waxaan soo jeedin lahaa in si furan oo aanay qabiil iyo kala haybsanaantaba aanay ku jirin in xukuumadda lagu garab istaago shabaabna laga xoreeyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedada arrinta badda Itoobiya baarlamaanku wuxuu ka soo saaray qaraar, sidoo kalena xukuumadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo waxay ka soo saaray iguna qaraar. Maamul goboleedadu waxa u qarsoon ay isla gaabinayaan muxuu yahay wax gaar ahba oo lala gabanayaba ah, mise waxaanayba u soo diyaar garoobinba in si xaqiiqo ah oo furan dalkan iyo dadka lagu hogaami inay ka sheegaan. Waxa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dalka waxa soo maray madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal baa soo maray, maalin kasta fariimay noo soo gudbiyaan. Inta halkan fadhida aqal sare aqal sarada laisku daro waa 329 oo mudane jooga. Waxay matalaan waa dad iyo deegaami ka yimaadeen. Maanta madaxweyneyaashii ka horreeyey ee soo maray dalkan waxbay saxeen, waxbay soo dhiseen sideeda banaanba dowladnimada iyo hogaamiyuhu waa qori isku dhiib, ee maaha adigu aniga aragtidaada igu xukun. Wixii maanta adiga oo waddanka haddii aad madaxweyne ka noqon lahay ama ra-iisul wasaare aad noqon lahayd, wixii maanta aad qaban lahayd ayaana anagu ka baarlamaan ahaanaan u qabanaynaa. Waxaanan anigu qabaa in aad waxyaabaha qaladaadka ah eed samaynaysaan intaad ka soo hooyataan oo nala fadhiisataan. Taladiina iyo tusaalihiina waan u baahannahay iyo waayo aragnimadiina. Waxaan intaas aan kusoo gabagabeynaya halka rabaa inaan kaga tago. Soomaali hore ayay soo dhibaataysay, iyadoo waxay kala sheeganayaan Soomaalina haddii la rabo in lagu mido la mideeyo oo laysku keenana waxay rabtaa in qaab dhaqan iyo qaab siyaasi iyo qaabo kalo kala duwan oo laisugu soo hooyada isku soo horfadhiisada Soomaalilan kala qaybinta lagu wadaayna iyo sina habka loo wadaana Soomaali laisugu imaana Soomaali inay kala fogaato mooyaan iskuma imaanayso. Ha laga waantooba leeyahay in Soomaali kala fogaansheeda laga shaqeeyo. Maanta Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay, meel ay maanta ka fiicantahay taagan tahay malaha. Aqoonta iyo cilmigiina iyo garaadkaaga iyo waayo aragnimadaada ma ogid intaa joogayso, mana ogid inta aad noolaanayso. Dalka maanta kaaga baahaya maskaxdiga aqoontaad ku soo shaqaysay looma baahna hebel. Anigu haddaana la aragti ahayn waa la dagaalamayaa hebel. Aniga haddaan sa ahayn ina hebelow hebel, hadduu qabiil uu iyo macna uu leeyahay
إن هبلو هجان هدو معنى لي وكسامر إدل كان يددك هلاطرو ما أنت مالك في عنده مسيرك أمدا أتكهد اللي هي نما كمسامر سفر صدر برلمانك وحياة بقلادات كسامر إن نسك صحنا ومال أي مكان يوير بهيت ويشوفت وأنا سفر نشاك سنة ونسود وين يا وأنتكم ما سنتي حلو بالمسند حلو بالفرح إنه